danjiraha soomaaliya oo fadhiya midowga yurub iyo safaaradda beljium ayaa waxa uu beeniyey in baasaboorka soomaaliya la siiyo dad aan soomaali ahayn sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaheenna ha nooga soo warrama dalka beljium cabdixakiin cabdi ismaaciil danjiraha soomaaliya oo fadhiya midowga yurub islamarkaasna aha safiirka wadamada benelux iyo safaaradda soomaaliya ee dalka beljium dr cali siciid faqe ayaa gaashaanka u daruuray warar ay qoreen wargeysyada soomaalida ee qaarkood islamarkaasna ay kasoo xigteen wargeyska Flames News ayaa ku eedeeyey safaaradda soomaaliya ee ku leedahay dalka beljiumka inay qaybiso baasaboorro feeg ah islamarkaasna ay dad aan u dhalan dalka soomaaliya safiirka soomaaliya oo ka hadlay arrintaas ayaa yiri horta arrintaas waxaan rabaa in hal mar aan caddeeyo si cad aan u caddeeyo horta safaaradda soomaaliyeed ee Brussels baasaboor ma dhiibto baasaboor waxa ugu dambeeyey markaan tagay laba bilood kadib ayaa ugu dambeysay baasaboor aan anaga waa applicationka ayaan dadku u sahalna safaaradaha oo dhan safaarad baasaboor bixisa horta male safaaradaha waxa waaye waxay sameeyaan dadka arjiga ayay u sahlaan arji baasaboorka kadibna waxay u diraan soomaaliya soomaaliya ayaa baasaboorad laga soo sameeyaa safaaradda soomaaliya ee Brussels baasaboor absolutely ma sameyso dhanka kale safiirka soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin eedeynta lagu soo eedeeyey islamarkaasna ay qortay wargeyska Flames News islamarkaasna ku sheegay war aan waxba ka jirin anna meesha waxaan u joogaa in waxyaabo musuqmaasuq oo dhan inaan la dagaalo marka horta runtii wax waa la iska sheegi karaa laakiin aniga waxaan leeyahay nin kasto oo ku caddeyn karo baasaboor oo in ajaanib la sii inay la yimaadaan bannaanka soo dhigaan shacbiga soomaaliyeedna ay tusaan taas ayaan kusoo dhaweynaya dacnii saddex sanaan joogaa dacwadda taalla waxay tahay oo hadda lagu eedeynayo annaga ayaa bixinay safaaradda hadda joogta shaqaalaha hadda jooga ayaa bixiya la leeyahay baasaboorada laga hadlayna waxay baasaboorro cagaaran oo dad ajaaniiba mar hore dad kala siiyey annaga aanan shuqul ku lahayn ma garatay marka waxaan leeyahay nin kastoo soomaali ah ama nin kastoo ajnabi ah oo xiiseynaya in safaaraddaas wax musuqmaasuq ka socdo hadday jiraan inay soo bandhigaan albaabada aan furaynaa baaritaan ha sameeyaan ha yimaadaan haddii hataa shacbiga soomaaliyeed oo jooga maaragtay Brussels iyo ku nool maaragtay Netherland oo iyo wadamada Yurub ku nool oo usoo doonta safaaradda markastana soo wacdaa baasaboor ma bixisaan iyaga ayaa idiin sheegi doon haddaan baasaboor bixin haddii kale waxaa ciladaan dhan ka timid Joral Flamish ayaa wuxuu qoray waxaan maarkinoo title kaga dhigay iyo waxa uu meeshu gudaha uu ku qoray aan islahayn soomaalidu way qabatay way buunbuunaysa anagana joralkaas maaragtay hadda waxaa noo socdo dacwad aan ka geynay wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u gudbinay marka taa iyana waxa waan soo caddeynayna hadduu ilaah yiraahdo horta hadda fiiri dadka aniga yaqaan ama safaaraddaas yaqaan wax shaki ay ka qabaan male laakiin midda kale waxaa jirta miidiyada soomaaliya sida gaar ahaan dhallinyaradiina oo kale waxa waaye dad waxaa mashquul ku ah inay wax uun ay dadku eedeeyaan war ninka madaxda waa la eedeyn karaa laakiin waa inaad maarkino hubsataa boqolkii boqol madaxa ninka madaxda markaa eedeysid qarankii ayaa eedeynaysa qarankii haddaa eedeynaysid adaa is eedeynaysa mar sidaas darteed waxaa muhiim ah markuugu horeyso horta arrinta inaad baartaan aad gudaha u gashaan markay ku caddaato caddeemo aad keeni kartaan marka waan qabaa in runtii dadkii la gaarsiiyo waajib ayay tahay in dadkii ogaadaan in safaaradda soomaaliya ee Brussels wax baasaboor ah soomaaliyeed aysan bixinin baasaboor dad ajnabina aysan siinin nin alla ninkii keeni karo waa soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa in arrintaa ay kasal gaaraan hadday run wadaan danjiraha soomaaliya ayaa la hadlay saxaafadda soomaaliyeed islamarkaasna loo baahan yahay inay wax wanaagsan qoraan lana shaqeeyaan dalkooda iyagoo isagoo ugu baaqay in hadday qof madaxa wax ka sheegaan ay tahay inay dalkii wax ka sheegeen lagana rabo inay wax saxaan cabdixakiin cabdi ismaaciil telefishinka caalamiga ah ee somali cable Brussels beljium